laba ruux oo xujeeda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen markii shalay isburusho ka dhacday Mina oo qiyaastii 5 kilometir u jirta magaalada Barakeysan ee Makka. Xujeeda gaariyootay ayaa waxa lagu kala magacaabi jiray Haaji Ahmed Maxamed Saalax oo ku geeriyooday buurta Carafa iyo Haaji Xasan Maxamed Jimcaale oo ku geeriyooday Mina. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in laba qof oo Soomaali ah geeriyootay iyagoo gudanaya waajibaadka xajka, geeriduna ay ka dhalatay isburasho ka dhacday Mina. Fahad Abu Daalib, agaasimaha waaxda adeegga dadweynaha ee xajka, ayaa sheegay in meydadka xujeeda dhintay ay ku jiri doonaan Finjeer ilaa uu ka dhamaado xajka. Martida Ilaahay ee gudanaysa xajka ayaa ku guda jira jamraadka, maalmo ayaana uga harsan dhammaystirka acmaasha xajka. Nashaad Aadan Daahir, Karsan TV, Muqdisho.